السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضيال كسو دواذا تبين barnaamijka wararka soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan barahaynu ku leenahay facebookk iyo youtub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah somalilan oo toogatay maxaabiistii ay ku qabatay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada laas caanood iyo hay-ado caalami ah oo arintaasi kayladhaan xoogan kasoo saaray ra-isul wasaaraha etoobiya abiy axmed oo qiray in dalkiisa qarka uu u saaran yahay dagaal sokeeya kadib fadeexad culus oouudhe fadhiyo xisbigiisa gatiju reda waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka tigreega xilli uu si weyn ugu dadaalayay in xilkaasi qof kale uusan kusoo bixin sidoo kalena waxaan eegi doonaa saciid cabdulaahi dani iyo xubno ka mid a wasiiradiisa oo magaalada nairobi uga qaybgalaya shir ay ku dacweynayaan dowlada soomaaliya muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biiro oo kamid noqo kumanaan kun oo saxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay horaan haddiiad nala joogtay waad ku maadsantaha la joogitaankaaga likedhe muuqaalka garuubada whatsappa iyo facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa waa maalinimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay labaatanka bisha maarso sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaann u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne somalilan ayaa lagu eedeynayaa in ay toogatay dhammaan maxaabiistii ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay magaalada laascaanood ee gobolka sool khamiistii aynu kasoo gudubnay dagaalkaas oo ka xooganaa dagaalo horay uga dhacay qaybo ka mid ah sool iyo sanaag isimada dhaqanka s a c ee kusugan laascaanood ayaa war cusub kasoo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaas kuwaas oo udhaxeeyey ciidamada militariga somalilan iyo kuwa deegaanka waxgaradka c c ayaa shaaca ka qaaday in somalilan ay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay aagga xerada gooja cadde ee duleedka laascaanood caaqil cabdirasaaq maxamed xasan falaaluga oo ah afayeenka guddida soddon iyo seddexda ee kusugan laascaanood ayaa ku eedeeyay ciidamada somalilan in si ka baxsan bini-aadannimada ay ula dhaqmeen maxaabiista kadibna ay si bareera u togteen sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhacdadaasi ay soo bandhigi doonaan islamarkaana ay xogta rasmiga ah la wadaagi doonaan bulshada soomaaliyeed maxaabiistu waa jirtaa baraha bulshadana waanu ku aragnay oo waan soo dhigi doonaa inaguna xaqiiqda raggii waxay qabteen oo ay meesha kasoo daynayeen in badan cool the halkaasi ku sugnaa way laayeen ayuu yihi caaqil cabdirasaaq maxamed xasan falaalog oo caro xoogan ay ka muuqatay afayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhankooda ay hayaan maxaabiis ciidan oo ay ka qabsadeen somalilan balse ay ula dhaqmayaan si wanaagsan sida lagu arkay baraha bulshadaba dhanka kale ma jiro wax jawaab ah oo eedayntan culus la xiriirta oo dhinaca somalilan kasoo baxday oo somalilan amaay ku qiranayso ama ay ku diidayso wararkii ugu dabeey waxay sheegayaan in dagaalka isaweli laga dareemayo magaalada laas canuud hase haatee somalilan haddii tani ay ku cadaato waxaay qayb kasii noqonaysaa isku dayo xoogan oo xilligan u muuqda in somalilan caalamka looga gadayo in dembiye dagaal ay ka geysatay inay dhab noqon karaan madaxweyne muuse biixi horey waxaa loogu soo diray fariimo uga imaanayay qaramada midoobe iyo hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha oo isku raacay in gaboodfollo biniaadanimo uu ka geystay madaxweyne muuse biixi magaalada laascaanood loona baahan yahay in arrintan uu si deg dega uga garaabo hase hatee muuse ayaa arintaasi ka gaabsaday sidoo kale horey waxaa uga horeeyey in dad guryahooda ku sugan ay madaafiic ku garaaceen cisbitaalka weyn ee laascaanood inay burburiyeen sidoo kalena ay bilolaqaysteen xarumo ganacsi oo ay lahaayeen shaqsiyaad uu ka mid yahay ganacsada jabutawi oo markaasi dagaalkan hogaaminaya ciidamada somalilan ayaa la warinayaa in si ka baxsan binaadannimada ay dagaalkan u wajahayaan islamarkaana cid walba oo ay qabtaan ay iyagu dilaan halka iyaga dadka laga qabto oo saraakiil ay ku jiraanna gacanta lagu hayo oo cid ku xadgudbaysaay aysan jirin saansaanta dagaal ee weli laga dareemayo magaalada lascanood waxaa loo maleynayaa in dagaalkii ugu dambeeyey ee kala baxa magaalada inay martigelin doonto ama in somalilan ay magaalada qabsan doonto ama jabahadda c c in sool iyo sanaag ay si toosa u qabsan doonaan oo gacantooda laga saari doono ciidamada somalilan oo lix iyo toban sano ku sugna aagaasi saldhiga gooja caddi ayaa hadda waxa uu yahay meesha ugu weyn ee ay ku sugan yihiin ciidamada somalilan ciidamada jabahadda s c na waxay isku dayayaan in saldhigaasi ay gudaha u galaan etoopia etoobiya marxalad adag ayay wajahaysaa waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in xiligan fadeexadii ugu xooganeyd uu wajahayo xisbiga uu hogaamiyo raisul wasaare abiy axmed raiisul wasaaraha etoobia abiy axmed ayaa shaaciyey in xisbiga uu katirsan yahay ee barwaaqo dhexda uu kaga jiro fadeexad la xiriirta masuq maasuq iyo waxisdabamarin taasi oo keentay in dib udhac ballaaran uu sameeyo xisbigiisa abiy axmed ayaa warkan shaaciyey xili uu soo dhammaaday shir labo maalmood usocday xisbiga barwaaqo waxaana uu cadeeyey abii in musuqa ka dhex jira xisbigiisa caqabad ay ku tahay horumarka la hiigsanayo ee ethoobiya loo rajeynayey ra-iisul wasaaraha etoobiya ayaa sheegay in xubno ka mid a hogaanka xisbiga barwaaqo iyo xubno katirsan dowladda ay ku mashquulsan yihiin xatooyo hanti qaran iyo sidoo kale in ay qaadanayaan mashaariic musuq maasuq u muuqda gudida fulinta ee xisbiga barwaaqo ayaa ka dalbaday madaxda xubnaha iyo e taageerayaasha xisbiga in ay beri ka noqdaan dhaca xoolaha dadweynaha islamarkaana iya da ay iyagu la dagaalamaan musuq maasuqa xisbiga barwaaqo oouu ka tirsan yahay raisul wasaare abiy axmed ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inay sameynayaan musuqmaasuqa xadka ka baxsan taasi oo dadku ay ku sifeeyeen inay muujinayso inaysan daacad ka ahayn inay u adeegaan dadweynaha dhinaca kale gobolka tigregaj ayaa loo doortay madaxweynaha ee dowla deegaanka tigreega xilli dadaal xooggan uu arrintaasi usoo galay waxaana wararku ay tilmaamayaan in xiligan ay dadku intooda badan ay isha ku hayaan sida dad badan ay rumaysan yihiin in gobolka tigre isbedel uu ku imaan karo gobolka tigre waxauu kamid ahaa gobolada etobia ugu dhibka badan ee laba sano oo xiriirdagaal uu ka socday dad badanay ku dhinteenkuwa kaleay ku dhaawacmeen sidoo kalena gobolkaasi dlaahada waahesisa u lifawatayfargelin katimid qaramada midoobe iyo beesha caam o dhinaca laysgu soo dhaweeye gar wau kamid ahaa shaqsiyaadkii usoo hagamay inxauuqa laga joojiyo hada waxaa la leeyahay waa nin u qalma in uu tallaabo noocaas oo kale ah qaado maxaayeellayii waa nin si dhab ah uga hadlyay qadiyada tigreega oo iyagu aada iyo aad dhibaato uga hayay marka la fiiriyo dowlada ethoia tirein muddo ayay xukumayeen dalka ethopia xukunkaas ay xukumayeenna waxaa lagu sifeeyey inuu ahaa xukun iyaga oo minority ah majority ay markaasi xukumayeen laakiin ugu dambeyn markii leisla fahmay oo oramadii xukunka ay qabsatay iyaguna ay fawdo siyaasadeed bilaabeen waa dadka ugu hubka badan waa dadka ugu dhaqaalaha badan marka ethoopia leeego ethoopiya in muddo a ay maamulanayeen laakiin hadda gatacureda waxaa loo arkaa inuu ku daba feeli doono abi axmed si abi waxa uu doonayo oo keliya halkaasi uuga fulay waxyaabaha laysku hayo waxaa kamida khayraadka sida loo kala qaybsanayo heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyadoo weli la sheegayo inay ku sugan yihiin qeybo ka mid a ee dhulka ismaamulkaasi ciidamo cluushood ushaqaystayaala oo amaxaaro iyo eritraan ka yimid kuwaa oo weli aan laysku fahmin hanaanka ay uga baxayaan gobolka gataco reida in uu noqdo madaxweyne la safan dowlada dhexe ee ethoopiya waxay culayska ka yareyneysaa madaxweynaha ethopia iyo ra-isul wasaaraha etoopia oo cabsi xoogan ka qabay waxaa ka socda gobolka tigre wax lamid ah in ismaamulada kale ay ka bilowdaan sidaana etoobiya ay si toosa cagaha ula gasho edagaal sokeeye oo burbur xoogan u gaarsiin kara boqolka milyan ee ethoobiaanka ayaa la aaminsan yahay inay u arkaan isbedelka ka dhacay gobolka tigre wax wanaagsan oo kheyr u ah ethoobia inay ka rajeynayaan guud ahaan waa nagaintaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo